gudoomiyaha degmada beledweyne maxamed cabdi cismaan aqlaha fuulaha lay warbaahinta ayaa sheegay in laba beelo oo kamid a beelaha dega galbeedka magaalada beledweyne ay kala qabsadeen xoolo nool. waxa uuna tilmaamay in goobta loo diray mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka iyo sidoo kale kan degmada beledweyne oo dhaqameedyo kasoo kala jeeda labada beel. dhinacii aan runka dhigaynina waxaan u dirnay odayaal dhaqan iyo maamulkii, dhinacii inaan ka beentay in arabnana waa ka joojinay odayaashii, waati la joognay, waan kala hadalnay. warbixintii soo gaartay waxa way marka waxaan soo gaartay warbixin in dad ciidan ah inay ay dhaceen geel. marka hadda maamulkan waa nooga maqan yahay gobolka iyo kan degmada intaba, odayaasha dhaqankeena hadda warbixin ay ku maqan yihiin. qaybtii kalento wax tawanayseen waxaan u sheegayna ha la hubayo, oo waati aan wada joogay in la hubayo arrimahaasu been run laga seel gaaro. saraakiisha ciidamada militarigana waa update gareyna, iyagana waa u sheegan arrintaas inay wax jiraan. marka dhammaan waxaan leenahay haddii ay wax jiraanana waxaan baaq dheer uu jeedinaynaa cidda wax laga tirsana, haddii ayba jirtaba inay arrintaasu ay dhexda ay ka xirtaan kuwa tirsanayana, iyagana inay isceliyaan isdamiyaano. arrintaas waa lagu jiraa odayaasha dhaqanka iyo maamulka iyo saraakiisha ciidamada oo intaas waa ku jiraan. haddiiba dhacdaan leeno si hadda aanu maqlayno uwada maqlayn dhammaanteen ay sax noqoto, haddii ay sax noqoneen haddana waa sida guushii aan raadinayn. maxamed toone cilaaw, wararka telefishinka caalamiga star beledweyne.